howlgalkani oo ay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ka sameeyeen suuqa bakaaraha ayay waxa ay gudaha u galeen hoteel ku yaalla suuqaasi oo la yidhaahdo Al Cimraan. Waxaa hoteelkaasi laga soo qabtay tiro dada, sidoo kale qol hoteelkaasi ka mid a waxaa loogu tegay bastoolad iyo qalab kale. Bannaanka hoteelka waxaa isna ku baakinaa ama ku diyaarsanaa agaari ay ka buuxaan rasaasta baasuukaha, qalab ciidan iyo waxyaabaha qarxaa. Waxaana la aaminsan yahay in gaarigan ay u diyaarinayeen kooxda Al-Shabaab inay ku weeraraan goobaha dadka rayidka. Xog ay Nisa ka heshay shacabka ayay ku ogaatay gaarigaasi oo lagu diyaarinayay hoteelkaasi Al Cimraan oo ku yaalla suuqa Bakaaraha. Waxaana gudaha hoteelkaasi laga soo qabtay tobaneeyo qof, kuwaas oo ay baarayaan ciidanka Nisa hadda inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in kale. Gudahaan hoteelkiina waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka nabad sugid iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Howlgalkani waxa uu qayb ka yahay howlgallada ay sida joogtada ah ciidanka Nisa uga sameeyaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda iyo guud ahaan dalka. Cabdicasiis Afrika, SNTV Muqdisho.